maalin maalmaha ka mid ah dad oo dalxiisayaal ah oo doon saaran ayaa waxay arkeen meel dheer qof oo bada dhexbartamihiisa ku dawaalanayo. Inta yaaban ayay doontii dhinacaas u kaxeeyeen. Soo doontii markii meeshii gaartay waxaa la arkay qofka oo bada dhexdiisa ku dhex dawaalanayay inuu yahay qof meed ah, uusan ahayn qof nool. Soo isla markii askarta ayaa waceen, askartii oo bada markay meeshii timaaday qofkii oo bada ku jira waa la qaaday. Kadib waxaa la ogaaday inay ahayd gabar, laakiin markay baaritaan dheeraad sii sameeyeen waxa ay heleen 2 meed kale. Soo meesha waxay ku hayeen 3 meed. Maanta waxaan ka sheekeyneynaa qisada familiga Roger. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته سيدتي وحارة جدا وفعتي مركز عالم كجوكتان كسو دواد فيديو عصف في أسك سابسا ما نتساعوان كو أخر سين وحاك شاكين دونا قصادة فاميليا روجر سو ماركا انت قصادة أسي قول قلن لا يكون سبتين جنال كيها إلو سبسكاب إنا يسارنا دهور وجوكتان إلو إن لايك تناو عاوسين أسعاكم أسي جرق لنا دفكرت وعصف بيسارنا كمان توسي وصاربتان ماركا يلا قصادة أسي قول قلنو qisadan waxay bilaabanaysaa sanadka markuu ku beegnaa 1989-kii. Dad oo dalxiisayaal ah iyagoo doon saaran ayaa waxay arkeen qof oo bada dhexdiisa ku dhex dabaalanayo. Doontii markii dhinac ay u leexiyeen ayaa waxay arkeen qofkii bada ku dhex dabaalanayay inuusan ahayn qof nool, yacni qof dhintay inuu yahay. Soo isla markii askartii bada ayay waceen, askartii bada ayaa meeshii soo gaartay. Markii meeshii soo gaartay oo meedkii ay bixiyeen waxay ogaadeen inay tahay gabar. Soo kabacdii markii gabadhii soo bixiyeen waxay arkeen mataqaanaa gabadha in gacmaha ay ka xirneen, afkan ay ka xirnaad, sidoo kale lugu xirig ugu xirnaa, xirigana uu ku sii xirnaa bulketi. Soo bulketigana bada hoostiis ayuu ku dhex jiray. Soo waxaa isweydiinaysiin sida iyadoo bulketi ugu xiran oo bada korkaad u soo martay. Qofku waxaa la mataqaanaa intuu uusan u dhimanin kahor haddii lagu rido oo bada yacni isagoo nool bulketiga bada hoos ayuu geynaya. Laakiin qofku markbahabuu hadduu dhinto oo bada dhexdiisa ku dhex jiro kore ayuu soo marayaa, ilaahayo waxa ugu culays badan hadduu ku xirnaado. Soo bulketigii kore ayuu la soo maray. Soo kabacdeen askartii iyagoo waxaas la yaaban ayay badii wax kasii raraadiyeen. Soo waxay heleen mataqaanaa 2 meed kale ayay heleen. Labada meed kalena isla sidaas ayay u xirnaayeen. Afka way ka xirnaayeen, gacmaha way ka xirnaayeen, sidoo kale lugaha way ka xirnaayeen. Bulket ayaa ugu sii xirnaa, saddexdood bisaas ayaa loo dilay. Soo askartii marka ay sameysay baaritaan ay sameysay ayaa waxaa sheegtay mataqaanaa dadkani oo la dilay in markii bada lagu tuurayay ay noolaayeen. Sababta waxaa la sheegay sababkooda inuu zaa'id biyo ugu buuxay. Soo markii bada ay isku ridayay in ay noolaayeen. Soo askartii ayaa si fiican baaritaan u sameysay. Waxay sheegay mataqaanaa 3 qof inay isku okaayeen, yacni in ay ahaayeen dad oo famili ah ama dad isku dhow inay ahaayeen. Soo baaritaan kale ayay kusii sameeyeen, waxay ogaadeen inay ahaayeen hooyo iyo labadeed gabdhood, yacni 2 gabdho iyo hooyadood ayay ahaayeen. Soo si xun ayaa loo dilay. Askarta ayaa waxay bilaawday in ay raadiso yacni dadkan qofkii dilay. Markii jirkood ay fiiriyeen waxay ogaadeen dadkan inay bada ku dhex jiraan 3 maalin, yacni 3 maalin kahor ayaa la dilay. Kadib ayaa askartii meedkooda meesha ay ka heleen. Soo askarta ayaa waxay bilaaween inay baaritaan dheeraad sameyso oo dadkii meesha u wada diraan. Soo kadib ayay waxay soo dhigeen social media, waxayna yiraahdeen famil ayaa helna oo bada dhexdiisa ka dhex helay oo 3 qof ka kooban. Soo qofkii oo kasaayo hanala soo xiriiro. Soo meesha oo meedkan laga helo waxay ahayd dalka Mareykanka ayuu ahaa, khaasatan gobolka oo la dhahayo Florida ayuu ahaa. Kaasi askarta oo saas u raadinayso ayaa waxa u yimaaday mataqaaniin telefoon. Telefoonkaas wuxuu ahaa hotel ayuu ahaa, hotelkaasna waxaa la dhihi jiray ay days in ayaa la lahayay. Hotelkii ninka iska lahaa ayaa soo wacay, askarta soo wacay. Kadib wuxuu ku yiri mataqaanaa waxaa ka sheekaysanaa 3 qof ay ninka adeeshaan inay hotelkii degnaayeen, sababtoo ah waxaa la sheegay qol oo ka mid ah hotelka dhexdiisa in ay degnaayeen 3 qofood oo kadib 3 beri ka hor oo la waayay ilaa hadertaan aan war laga heenin oo ilaa hadertaan aan soo laabanin si u baxeen ilaa hadda way muuqan yihiin ayay yiraahdeen. Soo isla markii askarti ayaa waxa u dhaqaaqday meesha ayaa u dhaqaaqday hotelkii. Markii ay tagtay waxay aragtay hotelkii dhan oo boorsadiisa alaabtooda dhan oo meesha taal, yacni sida dalxiiska gobolkaas ugu yimaadeen hotelka ayay degeen, hotelka ayay ka baxeen, hotelka markay kasii baxayeen ayay ugu dambeed inay kusoo laabtaan hotelka mar labaad. Soo sidaas ayaa lagu waayay. Soo markii askartii hotelkii aada waxay heshay baasboorradooda iyo waxaas ayay heshay. Soo waxaa la sheegay mataqaana inay ahaayeen hooyo iyo labadeed gabdhood. Soo waxaa la sheegay mataqaana hooyo in la dhihi jiray Juan Roger, sidoo kale gabadheeda mid ugu weyn oo la dhihi jiray Michelle oona jirtay 17 sano, gabadheeda kale mid ugu yar oo la dhihi jiray Christia la dhihi jiray oona jirtay 14 sanood. Soo saas waxay ku hayaan macluumaadkooda oo dhammaystiran ayay ku hayaan. Soo marka iyaga baaritaan ku sameynayeen waxay ogaadeen mataqaanaa
إن سدح أنا قف أولاد دلي أنتي لو دلين كار إن لفرح ماي كدب أولاد دلي كدب أي واحد بلاوين إن يراديان دتك أول حريرة فاميليا نيتي فاميليا واحد علشان متقانا إن يكسو جيدين جوال كا أوهاي أون أو أنا ككوبناين أبو يو لو قبله هو يعني أفرق في بس أي هاين وحال لش متقانا فاميلي يعني إني قوين بير أد وين إيه قوين بير تاس الأوجوجي وحي حال لا إن أو بير تاس الجوج جرتي سو وحال لش متقانا هدار وين فاميلي يعني إن ده الحيس أذن ميسن إسرائيل كرين سو لازم وحي أهد إن أباه أوجوجو أو هو يد إيه قبله إيه بحن أمسكلا إن أو قبله إيه هو يد إيه جوجان أو أباه أو بح يعني مو أقلان يعني وقت إيه كسرناين إن إيه كرنا إسرائيل سو مركز أي وحي حريرة متقانة عبي أي الحريرة وحيرادين حاس كهك إلا وضع القبلات إيكو ميد أيا بدل لغهري انتي لو دي لنكورن والف رحمي يعني وحماك أكتها يا ليري سو عبي ملرو ينو إنو رهو سيه لو دي لي وحاس واي كم واي كم واي موسن دين يعني واحد جحان جح واح أو حدا موسن سمين المحوير متقانة هاي واي داد انتي إيكا أتالا أنا قبرتي يا إذنك إلا اشتصابت أي يعني فرصة إذن ما هايب أو أنا انت كصوتك أو ميتس أو ماذا أو صوفيري يعني ميت كود إيو حاسيتي so askarti ayaa waxa bilaabay inay ka shakiso aabaha aabaha waxa la sheegay mataqaana magacis in la dhigi jiray Paul Rogers sidoo kale askarti ayaa waxa ogaatay mataqaana bisha waa la dhaafay waqti ay ka soo laawanayeen aabahaaneeti waqti ay ka soo laawanayeen markii la dhaafay inta soo wax askarti muusan dhihin askare xaaska ilmad ayaa ay muuqanay ma aragteen muusan dhihin asal markii askarti waxa ay ka shakisay ninka ayaa ka shakisay laakiin askarti markay baaritaan sameeyay waxa ay ogaatay mataqaana in ninkani wax yaris xataa oo yaani farq ugu lahayn dilkaan la geystay sababtoo ah waxaa la sheegay mataqaana ninkani oo ha inta ka soo baxo gobolkan kal imaad waxay ku qaadanaysaa inuu diyaar soo raacam inuu gaar ku soo baxo soo waxaa la sheegay mataqaana ninkani tii in mudii la soo dhaafay dhan uusan diyaar u raacin ilaa muddo ah in uu joogay oo ha uu joogay soo haddii oo la dhiilahayna gaar ayuu ku soo baxay gaariga waxay ku qaadanaysaa 3 maalin in uu wadada ku jiro soo waxaa la sheegay mataqaana ninkani tii in uusan gaar u qaadinin uusan u bixin oo u aadin Florida sababtoo ah wadada waxaa la sheegay mataqaana in uu u dhaxeeyo 1500 kilometer soo 1500 kilometer waxay ku qaadanaysaa 3 beri oo gaar ayay ku qaadanaysaa ama iskale loo bir oo gaar ayay ku qaadanaysaa soo marka asiga waxa dhigi kara ha gaari oo qaato oo aadaa dhigi kara laakiin see muusan bixin sababtan waxa lagu sheegay ana ninkaani markii xaaskiisa joog jirtay xaaskiisa ayaa cuntad u karin jirtay laakiin markii xaaskiisa baxdo mar walba oo xaaskiisa baxdo wuxuu ahaan jiray mid ka cunu cuntada muqaayadooyinka soo waxa la sheegay mid qana muqaayad inuu cuntada ku cun jiray ilaa xaaskiisa muqaalad ilaa waqtigaas la marayay inuu san hal maalin uu san muqaalani qado quraac casho muqaadis ayuu ku cun jiray waqti kasta cunto cunay muqaadis ayuu ku cunjiray soo intuu baxay yani gobolkaas aado duur inuu inta imaado qaday hadan baxo casho inta imaado cashee ma naqanayso yani wax aqla gala loo baahan yahay maho soo ninkii sidii ayaa ay wuxuu ku naqday nin aan dambi geysanay ku naqday soo laakiin markii oo dadka oo cilmi nafsi ku takhasuseen la weydii ayaa waxay yiraahdeen ma taqaaniin waxaa la dadka qaarkood ah waxaa jira markii oo murugo ku dhacdo yani inay murugta iska qariyaan daraadiisa waxay ku bedelayaan yani sindatir yani waxaan way arkooyin in murugo ay tahay waxaas kiriyaan inaysan wax boogeen se murugtu u dareemin daraadiisa soo ninkii sidii ayaa loo aamusay yani beertis iska waraabis ayaa la yiri naga tag ayaa la yiri sidii meesha lagu soo dhaafay soo askarta ayaa waxa bilaabay inay dambi baaris dheeraad ay sii sameeyso soo marka waxay bilaabeen inay raadiyaan gabadhaani gaariga sida la sheegay waxay ku imaatay ayaa la yiraahday gaari soo gaariga ayay baaris ku sameeyeen gaariga iyo raadinooyin ayaa waxay ka helay madqaana meel u dhow degada soo degada meesan aheyn meel waxa taay oo doomanka istaagaan oo dadku qaadan doomanka qaaska ah soo meel waxa la lama dhigi karo marka si doon istaagto meel wax waaye oo yaani wax yar doon istaagnaanis oo ka dhaqaaqayso iyo waxa jirta meel oo doomanka istaagayaan oo dad badal xisyaal badan raacayaan iyo meel oo doon qaas lagu raacay soo waxa la sheegay mid qana in gaariga laga helay beesha oo doonta qaaska ah lagu raacayo oo degada u dhawdahay soo askarta amarka gaariga yeesha ayaa waxa bilaawday gaariga dhaxdiis inay kara raadiso waxyaalaha ku dhex jiro soo waxay helay mid qana law warqadood ayay ka helen gaariga soo labadan warqadood xasuusnaada ilaa fiidiyo ka dhamaanaya labadan warqadood oo ku soo celin doona labada warqadood waxay ku saabsanaayeen waxay caad ay ku saabsanaayeen laakiin labada warqadood waxa la sheegay mataqaana in ay wax ku qornaayeen warqada koowaad waxay ku qorneyd ciise hotelka iyo sidii loo aaday hotelka iyo ka degnaayeen warqada labaad waxay ku qorneyd mataqaana doon meel laga raacay yani meesh iyada hada joogtay ayaa ku qorneyd yani sidii loo aaday amal ka soo qaad waxay ku qorneyd luuqan ka bax jiiras ka bax jiiras kalmka gashid meesha seet imaaw ee doonta soo qaad ayaa ku qorneyd askarta ayaa waxa bilaawday waraaqadii inay fiirso laakiin waxay ogaatay labada waraaq
warqadood inay ku qoran tahay laba far oo kala nooc ah. Warqadda koowaad waxaa la sheegay mataqaanaa in ay ku qorneed hooyada farteeda, ay ku qorneed hooyada farteed iyo waxay isku fiiriyeen gurad markay aadeen warqadooyin meeshii yaalaan oo farta ku qorneed iyo waxa isku fiiriyeena waraaqadan farta ku qorneed waxaa la sheegay inay ahayd mid hooyada. Haddaas kalena waxaa la sheegay mataqaana oo u tilmaamaysay hoteelka in ay ku qorneed far oo aad iyo aad u mumayis ah, sababtoo ah waxaa la sheegay mataqaana warqada kaliyeed waxa ku qorneed waa ya oo aad u tir badan ay ku qorneed ya kastan waxaa la sheegay mataqaana in ay ku qorneed qaab oo si iyadu u qaas ah, yacni ya-daan daa ujeedin si ay u qorantahay, ya-daan kale si ay u qorantahay, ya-daan kale si ay u qorantahay. Sidoo kale waxaa la sheegay mataqaana ereyga hadaa fiirsiin ereyga dhexbartamaha imaanaya waa capital, soo hadaa fiirsa xataa ereyaashiisi kale ereyaasha dhexda ku imaanaya ayaa capital ah. Soo hadaa wada ognahay badnaa markii adiga luqad english ama ayi luqad wax ku qoreysid erey koowaad bis ayaa capital laga dhigaa, ereyaasha kale dhanna yaris ayaa laga dhigaa. Sidoo daraaddiis waxay ogaadeen qofkaaneed fartan qoray inay gabdhaheedna ahayn oo hooyadana ahayn qofkii oo ilay uu yahay. Soo gahooyadii warqadad ayay u soo laabteen. Warqad waxay qoonad mid qana information ku saabsan don't ii karaa carwaan imeesh ii ka bixraan. Soo waxaa gadaal dambe warqad waxaa qorneed white and blue. Soo white and blue hadii la fiiriyo waxay noqonaysaa kalarka doonta. Soo markii ayay waxay bilaabeen askartii inay raadiyaan doon oo cad iyo blue qaf iskale. Soo markii askarta iyo koo raadin oo ay telefoon u yimaaday nin oo dhahayo waxa ka sayaa nin oo doon cad iyo blue wato oo mar walba dadka dalxiis u wado ayaa aqaana. Soo ninkaas waa ayaa umaleynaya ee hal soo baan ayaa la yiri. Isla markii askartu way dhaqaaqday waxay aaday ninkii oo dadkii u sheegay gurigiis ayay aaday. Soo waxaa la sheegay mataqaana ninkaaneeti inuu qabi jiray doon oo cad iyo buluug ah, magaciisana Samuelka kisla dhihi jiray. Soo markii meeshii tagay maxay arkay mataqaana xerig iyo sidoo kale bulketi oo meeshii yaalo. Soo askartu waxay yiraahdeen qalaas waaye, waad hesheen ninkii dilay familiganeeti. Soo askarta ayaa waxay bilaabeen ninka in dambi baaris ay ku sameeyaan, xayali asiga sameynayay yacni wuxuu la kuleeyahay laano bulketi wax dhan guriis ayaa laga helay. Soo ninkii waxaa la sheegay mataqaana inuu heystay xujo cad oo muqnaansho ah. Soo waxaa la sheegay waqtigaas inuu meel jiray oosan meeshas u jeeda waqtigii familigan la dilay, yacni wuxuu heystay xujacad ayuu heystay oo muqnaansho ah. Soo markaas ayaa waxay bilaabeen inay baaritaan dheeraad ay sii sameeyaan, laakiin iyagoo ninkaan ay baaritaankiisa ku jiraan ayaa waxaa soo baxday gabar, ayaa soo baxday gabadhaasna waxaa la sheegay mataqaana in oo Florida ay u timaaday dalxiis iyadana oo kasoo jeeday dalka Canada. Soo gabadhaan waxay sheegtay mataqaana loo isbuuc koor intii dilkaana loo geysanay in oo doon raacday ayay sheegtay. Soo doontan waxay sheegtay mataqaana ani saaxiibtay ayaa waxay tiri anigu wada socono ayaa waxaa noo yimaaday nin ayaa noo yimaaday wuxuu nin yiri mataqaana aniga galabtii waqtigii quraxda dhici rabto ayaa dad qaadaa waxaa geeya badda dhex bartamiis ayaa geeya si u arkaan qurax u dhaca si qurux badan. Soo qofka markii la amal meesha sii qurux ku dhac waa hadan bad dhexdiis ee tahay aad ayaa wax ku gala ham ku gala sax inaa soo aragtid. Soo waxa jira mid qana gabadha saaxiibta ee had waxa dhaaday ma baxay hadaad adwa bix kartaa laakiin aniga marwa inaa oo baxo oo bad aadi waxa sii tahay tiri iyadoo cabsaneyso. Laakiin aan waxa dhaahda waxa i qaaday yacni farxadda iyo waxay ninkan igu tilmaamay qurux iyo inay naqanaysa habeenkii markii quruxda dhacaysa waxaas markii ii tilmaamay ayaa waxaa jeclahay tiri ina oo aado. Soo ninkii waxaa jiraya tiri okay waayahay ayaa dhahay tiri sida ay wuxuu igu siiyay balan igu siiyay saa u raaco doonta xili oo mucayan ayuu i siiyay tiri. Soo isla markii xiligii markii la gaaray galabihii camal ayaa baxay doontii ayaa raacay doontii markii baxay oo badda dhex bartimihiisa i geeyay ayay tiri. Ninkii toore ayuu la soo baxay wuxuu yiri ar hadal waxaa roona ka sameysanaya. Soo markaas kadib ayaa intaa nafsaday badbaadista ayaa ru ayay tiri waxaa dhahay okay waaye caadi waaye tiri. Soo markii oo wixiis dhameystay ayay tiri meesha ayaa fadhiistay ayaa dhahay wajiga ayaa qarsaday. Markii habeenkii oo la gaaray oo quraxda dhacday oo habeen la gaaray ayaa wuxuu u keenay meeshii doonta laga degay. Soo markii meeshii doonta laga degay i keenay wuxuu yiri meeshaani kabood saayar dawaalo kabax ayuu yiri bada sida ayaa sameeyay ayay tiri badi ayaa ka baxay waa dabaasha ayay tiri sidii ayaa ku baxay ayay tiri. Hal ro gabadhii markii isas u baxday inay oo askarta u tagtay meesan aheenno. Soo waxaa sameysay guri ayay aad weyso qabaysatay kabacdeen ayaa baxday askarti u tagtay. Soo askarta waxay sheegtay qofka fariis ayaa korkeeda laga fiiday. Soo wax fara korkeeda lagama helay. Soo saas daraaddiise qof jirdil u geystay meesan laheen ayay yiraahdeen. Soo waxaan la sheegay mataqaana asaga naftirkiisa nin akhla la ayuu ahaa gabadha markuu dhahayay bada isku tuur ee dabaalo dhahayay wuxuu rabay in oo korkeeda dhan ka dhaqmo fariyiisa. Soo sidaas ayuu sameeyey iyadana sidii ayuu ku baxday. Soo markaas ayaa waxay tiri ninkaas haddii had itusiin waa kasi karaa way sawirtay okay sawirkan ayay sawirtay. Soo marka ninkii ii ka heleen oo la dhahayay Jason oo ii ka heleen marka ay fiiriyeen sawirkii gabadhaan sawirtay
isku mid maysan ahayn soo kadib mar waxaa la ka hadlay imaam ayaa la yiri ninka ayaa noo fiirinaysaa soo markay imaatay kadib way fiirisay waxay tiri ninkaan ma hadlay tiri soo ninkii ayaa loo wacay asagana maxkamad ayaa la keenay waxaa la yiri waxaa lagu marsiinayaa den bahalka oo beent sheegayo soo bahalkii beent sheegayo ayuu maray wuuna ku gudbay yacni wax dil ah muusan geysanay ninkaas sidii ayaa lagu daayay soo askarta ayaa derbi waxay ku soo dhejisay sawir sawirkaasoo ah in oo qofkii oo soo helo familiga roger qofkii dilay in ay sii doonto $25,000 ka maraykanka ah soo marka iyagsas ku soo dhejisay waxaa bilaabmeen in oo taleefoono badan u imaadaan oo la yiraahdo anaka aragna anaka kan eh anaka nin oo don blue iyo cad heesana ka seena adiga askart waxa u timaaday mataqaana dhowr taleefoon ayaa u timaaday soo saas daraaddiise yacni dad badan way baareen dad badan ee meesha baareen maxaalishe mataqaana maalinkaasee tiri taleefoonada u yimaadeen inuu ku jiray ninkii dilka geystay qof u sheega yacni qofaa soo wac wuxuu yiraahday ninkaas ninkaas ayaa dilka geystay ninkaas ninkaas hala soo baaro laakiin askad inay baxda ma soo baarin iyagoo gacantooda ku haysteen ninkii dilka geystay intay baxday maysan soo baarin yacni way heeyeen in oo lasoo wac telefoonka la yiraahday ninkaas ninkaas dilka geystay hala soo baaro laakiin askarta maysan bixin ayaa la yiri adiga askartii baaritaan baaritaan dheeraad markay sameysay adiga ku dhawaan markii laga soo wareegtay 3 sanood ayaa nin oo dambi baare ah oo fiican ayaa yimaaday soo ninkaas ayaa wuxuu bilaabay mataqaanaa in oo isticmaalo fikrad cusub fikradaasoo ah wuxuu yiri mataqaanaa intuu qabtay fartii oo warqada ku qorneedna intuu daawacay ayuu muxuu ku dhajiyey mataqaanaa wadada wuxuu yiri mataqaanaa waxaa laga yaabaa inaad taqaanid qofkaani oo dilka geystay haddaa soo sheegtaa lagu siinayaa $25,000 soo askartii waqti saas ee dhe waxaa u yimaadeen taleefoonmooyin aada u tiro badan laakiin taleefoonkaas waxaa ku jirta mataqaanaa maamo oo la dhahayo jawaan soo jawaan waxaa la dhihi jiray hooyadii oo dhimanaysay magaced ayaa la dhihi jiray soo jawaan maamo laha ayaa soo wacday waxay tiri mataqaanaa aniga hadda kahor waxaa ii yimaaday nin ayaa ii yimaaday oo ii sameynayay jikada iyo alaabaha waxaas ii sameynayay soo ninkaaseti yacni wuxuu dhaqmaaye nin oo yacni si qaldan camal ayuu u dhaqmaay waana waxaa dhahday nin beelow ah ayuu ahaa soo fartiisana sidaan ayay ahayd yacni sida idag meesha ugu soo qortay ayay ahayd waana waxaa hayaa warqad oo asaga ii qoray oo wax ahayd lacag bixinta ee oo asaga ii qoray ayaa ahayd ayay tiri soo waa kanta dadka isku fiiri kartay soo markii oo fartii iyada keentay maamada keentay iyo sidoo kale askartii fartii yeesa markii la isku fiiriyay waxay noqotay hal far ayay noqotay soo waxay dhahay askarta khalas waa ninkii waad hesheen ayay dhaheen sababta waxaa la sheegay mid ninkaasi inuu san jiray doontiisana ee ahayd buluug iyo cad ee ahayd soo markii ay askartu waxay bilaawday mataqaanaa in oo ninkaasi soo raadis oo soo qaldo soo ninkaas waxaa la sheegay mataqaanaa in la dhihi jiray aba jandalaar la dhihi jiray waxaa la sheegay mataqaanaa ninkaasi inuu jiray 48 sano waxaa la sheegay xaas inuu lahaa sidoo kale waxaa la sheegay inuu dhalay 8 ilmood oona ka dhalay 7 gabdhood yaa nin oo waalan waayo soo markaas ay tii ninkaas ay ayaa waxaa la leeyahay kaas ayaa sameeyay hala baar soo ninkii ayaa waxaa lagu bilaabay in oo la baar ayaa la bilaabay soo waxaa la sheegay mataqaanaa doontiisa markii la dhahay doontaada aawa oo la yiraahday waxaa wuxuu dhahay doonteeda mar hore ayaa gaday ayuu yiri sababta waxaa la sheegay mataqaanaa markuu oo dilkaas geystay 3 bil markay kasoo wareegato askarta babaros oo arkay doontii wuu gaday ayaa la yiri ninkii sidii ayuu ku gaday 3 bil bas ayuu haystay markuu dilka geystay 3 bil kadib wuu gaday doontii soo marka ninkii ayaa waxaa lagu bilaabay in oo baaritaan lagu sameeyo marka ay waxaa la yiray sidee adiga ku dishay familiganeti warqad waa lagu hayaa soo warqadii ayaa askartii waxay fiiriyeen mataqaanaa warqadii ayaa waxay ka fiiriyeen faro haday ku taalo waxaa la sheegay mataqaanaa warqada gadaashiisa in ay ku taalay faro soo faro maysan aheyn calaacash mujadi meeshaanetina ayaa ku taalay oo yacni ku sawirantay markii waxaa la sheegay warqada inuu qabtay saan gacantiisa u saaray oo ku qoraayay ayaa la sheegay soo marka askartii oo fiirisay gadaal calaacasha ku dhegan iyo asaga calaacashiisa marka isku fiirisa waxay noqotay hal qof ayay noqotay yacni labad calaacal isku mid ayay noqotay soo askarta ayaa waxay dhahday khalas waa ninkii oo dilka geystay waa helay eenoo soo qabtay ayaa la yiri sidii ayaa lagu xiray markii iyaka ninkan soo xireen qofka kaliya oo dilka caddayn karyaa waay mataqaaniin waa gabadhii oo kanadiyaanka ah in ninkan dilka geystay inta kale soo marka gabadhii kanadiyaanka intii loo wicin waxaa la barbardhig mataqaaniin sawirka ninka ii sawirtay iyo sawirka ninkan ayaa la barbardhigay saa u jeedaan waa hal nin un yacni hal nin un oo muddada la kala dheereysay bis soo marka gabadhii
ayaa la keenay oo kanadiyaanta ahayd. Waxaa loo soo dhigay mataqaana ninkii sawirkiisa soo ninkii sawirkiisa bas looma soo dhigin. Waxaa loo soo dhigay sawirooyin aad u tir badan ayaa loo soo dhigay. Waxaa la yiray ka bixi ninkii adiga oo yacni dilka ku geystay. Soo gabadhii waxay farta ku fiiqday ninkii sawirkiisa ayay farta ku fiiqday. Soo askarta saas bas buu kuma sii ogaanin. Waxay sameysay mataqaana waxay keentay niman aad u tir badan iyo ninkii dilka geystay ayay ku soo dhexdartay. Soo markii meesha soo istaajisay askartii isla markii gabadhii waxay tiray aniga ninkaasi waaye ayay tiray. Farta ayay ku fiiqday yacni iyadoo halaas dhan la soo dardaray iyo ninkaas loogu soo daray ninkii ayaa farta ku fiiqday baa ka dhex saaratay oo ninkaas waaye ayay tiray. Soo markii maxkamaddii ugu horeysay la soo saaray oo ninkii la yiraahdaa dishay isaga ku dishay sheeg la yiraahdaa wuxuu yiri aniga dil ma igu haysay maya waraaqad ayaa farteeda ku haysay ayuu yiri. Waraaqad farteeda ku haysay ani haa waa arkay ayuu yiri. Familiga Zeti iyagoo meel oo gas station istaagan ayaa arkay ayuu yiri. Waxayna ii dhaheen hoteelka noo tilmaami kartaa anigu waxaa dhahay haa hoteelka waa idin tilmaami karaa. Sidaas ayaa waraaqad ugu qoray locationka meesha iyag aadi lahaayeen. Soo farteeda ka heshayna sidaas waa ayuu yiri. Sidoo kalena calaacashada ka heshayna ayuu yiri sidaas waa ayuu yiri yacni aniga dil aan geystay malahan. Soo ninka sidaas ayuu been ku sheegay laakiin sidai askarti sawirteen oo yacni oo runta ee la sheegay. Soo asiga markii oo locationkii siiyay ayuu wuxuu yiri mataqaana markuu arkay dadka inay dalxiisayaal yihiin oo haddana hooyo iyo gabdheed ay yihiin oo arkay ayuu wuxuu yiri aniga run khaas ayaa leeyahay galabtii dalxiis ayaa dadka dalxiis geeya. Soo hadaartii inaa haddaa aragtiin qorax ku dhaca waqtigiisa oo quruxda badan hadaartii inaa aragtiin waa idin wadi karaaye yacni martina inuu dhahay oo kabacdeen ay yiraahdeen haa waa rabnaa sababta gabdheed ayaa la socdeen. Soo gabdheed ayaa dheen haanu dhahooyo sida ciyaahaye ku dhahday. Soo kadib waxaa la sheegay mataqaanaa inuu qabtay oo faamiligii oo waday markuu oo waday badda dhex bartimiis markuu geeyey kadib in oo mindi usoo bixiyay oo hooyada qoorta ka saaray oo kadib gabdhaha kale meesha fadhiista oo yiri oo sidii adiga oo ku farxumeeyey kabacdeen yacni habeenkii camal la gaaray inuu qabtay oo kulli gacmaha iyo lugaha afka ka xirxiray oo kabacdeen bulkeetigii lugaha ugu xiray oo badda ku riday si oo kore ugu soo marin oo bulkeetiga dhulka hoos isku geeya badda. Waana waxaa la sheegay mataqaana markii asiga dilayay kulligood inay wada noolaayeen yacni markii iyaga badda ku tuurayay kulligood ay wada noolaayeen. Waxaaba laga yaabaa mataqaana waqtiga oo hooyada ilmaha dilayayna inay hooyada fiirsanayso oo meesha fadhisa ayaa laga yaabaa la yiray ama qofkii ugu dambeeyey oo la dilay inuu arkayay dadka kale la dilayo yacni badda lagu tuuraayo uu arkayay. Soo sidii ayuu dadkii dhan ku dilay markuu ku dilay kadibna sidii ayuu ku baxsaday oo yacni doontiis ku galay. Maxaa kaloo la sheegay mataqaana in uu degnaa guri ayaa la sheegay gurigaas xitaana uu ku guuray guri kale uu degay oo doontii uu gaday waxyaalihii asiga lagaga shakin lahaa dhan uu iska gaday yacni oo lagu baari lahaa. Wuxuu dhahay ani dambi aan geystay malahan qalad ayaa ii galoosiin kan ayaa ii galoosiin wax aan geysta malahan ayuu dhahay. Soo waxaa la sheegay mataqaana gabadhiisa in ay ku markaati kacday iyada iyo ninka qabay sababta waxaa la sheegay mataqaana aabahaneed markuu dilkaas geystayna kadib inuu baxay uu tagay gabadhiisa gurigeed uu tagay. Soo gurigeed markuu tagay wuxuu yiri mataqaana askarta ayaa ii raadinoo dila igu shakisan yihiin ee inta ku dhuuman kara inuu yiri saas oo gurigeeda ku jiiftay. Subaxdii kale oo gurigii asii koo degnaa ka guuray guri kale u guuray waxaas ayaa sheegtay gabadhiisa. Soo gabadhiisa ayaa dembiga dhan ku cadeysay ayaa waxaa bilaawday in ninkaana sidaas kusoo xirto oo meeshii ku xirnaado. Soo markaa askarta daliil aad u tir badan ayay haystay waxayna dhahday ninkaaneed khalaas waaye dad ayuu dilay waxaana ku xukumeynaa dil ayaa ku xukumeynaa. Soo haa gobolka Florida badna Mareykanka goboladooda dadka dil looguma xukumo laakiinse Florida waxaa la sheegay in dadka dil lagu xukumo. Markaa sanadka ku beegnaa 1993 ayaa ninkan waxaa lagu xukumay dil ayaa lagu xukumay. Soo laakiinse ilaa iyo muddo lama dilin sababta loo dil waayeen waxay ahayd in dembiga oo si fiican lagu cadeynin. Laakiin waxaa la sheegay mataqaana markuu asiga xabsiga ku xirnaa nin oo xabsiilaha ka mid ah inuu war u sheegay ayaa la sheegay. Soo ninkaas xabsiilaha oo ku xirnaa wuxuu sidhaa mataqaana markii la xiray wuxuu siiray adiga dambiilo ayaa taa jiskaana dambiilo waa hadii dambiga u sheegtid caadile waaye ayuu siray umaleyna. Soo wuxuu yiri mataqaana aniga ayuu wuxuu yiri hadda ka hor gabar oo ajnabi ah oo dalkal kasoo jeedo ayaa farxumeeyey. Sidoo kale waxaa dila mataqaana hooyo iyo gabdheed aad ayaa farxumeeyey haddii saacanna gabar kamid ah oo yacni oo gacan ii qaadi laheen saacaneeti maanan dil laheen familigaaseeti. Waxaa la sheegay in oo labada gabdhood gabar kamid ah oo gacan u qaaday kabacdeen saas daraadiisa oo ku dilay faamiligaasi oo dhani. Soo markaa ninkii dilka dhan waa ku cadeed. Soo asigii afkiis iska celi waa afkiis isku fadiixiyey. Soo sidii ayaa dil loogu xukumay waqtaas la xukumay hore lagama dilin yacni kasto waa la baaray. Soo sanadka markuu ku beegnaa 2011 bisha 25-teeda ayaa ninkii waxaa lagu xukumay dil. Dilkiisna wuxuu ahaa in la siiyo kaniini oo kaniiniyaas oo ku geeriyooda. Laakiin hore waxaa la sheegay mataqaanaa in
يكون إلا بادي هاد إن وضد قف كلوجو في ديسيو كرسي دلاجة كرسي على لوجو في ديسيو كورونت معلوم قوانا ما قانو كرسي سايا لوجو دي لجري سو لكن سيا مارك أسيق لدي لا لوجو كتمي كودي بيش لوات بيشان تس عيال دي وحان لوجو دي لك كنيني كنيني عيال سيا سايو كل دي سو مارك إنو دل كيس ماش كو جوكس ما لين سين وحالا شيء متقانا إن أو دل كلاسي جيستي سو بحاس ليسن سو قصون ولا دين أودشين labada kutumishan ayaa waxa la yeelay taqaana dil asiga hore u geystay soo waxa la sheegay mid qaanan ninka inuu hore bidila u ahan jiray soo dad kale inuu dil xitaa lama og ayaa la yiri soo sanad muruq ku beegna 1990kii gabar ayaa waxa laga helay mid qaanan wadada dhaxbartimiisa iyadoo tuuran oo gabadhiina oo aad jir dil ugu muuqdo gabadhi markii la qaaday isbitaalka la geeyay oo la soo baaray waxa la sheegay in oo qofkii dilay la waayay soo markii hadertaan oo 2015tii ayaa familygeedu waxay bilaabeen inay furaan maxkamadeeda soo waxa la sheegay mid qaanan gabadha jirka DNA ga la helay iyo ninkaaneed oo la dilay DNA dis in isku mid naqdeen ayaa la sheegay soo saaradiisa waxa lagu cadeeyay ninkaasi in uu gabadhaasi dilay yaani gabadhaasi uu dilay yaani waxa laga yaabaa gabdh badan inuu dilay dad badan oo inuu dilay oo ila hadertan la ogeyn ayaa laga yaabaa labada kutumishanti ayaa la soo sheegay warkaasi kale oo markaa qasayna intay ku ogtaa oo qas dheer ayay ahayd laakiin se aad aad ayaa waxyaal ahdaath badan ugu buuxday soo saaradiisa waxa jacaylaysay inaan la wadaago soo hadda qaso ii ka jacayshin waxa ku ogaanayaa laakiin ayaa ku ogaanayaa laakiin si saara ee soo kale si share gareya meelaha dhan waa gaarsi kartaan insha Allah intaan ayo kuugu inta kul mudan fiido fiido saxay waxa isku tageena sanad go salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh bye bye dil jir